السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسر دواد برنامج كدنبال سهن ميديا. داود يال وحن ربا إن وحير إذا لسعود سيو أرميه قدام بيد الكيتوبيا. سيدا لسعودان بيتوبيا وحكى سعود قللاس حوجن وربشداء. قلاسها سيا وحي سعودان مدة كردو هالويك كدي مركي للدلي ويل هساها وعانه وكسر جد قومي دو رمضان. هذا maxaa maanta ka cusub Ethiopia warar aan la hubin maaragtay xaqiiqdooda ayaa waxay sheegayaan in la xiray wasiirkii hore gaashaandhigga Lama Magarsa waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada horena uu ahaa madaxweynaha horena u soo noqday madaxweynaha kilka Oromada haddaba Lama Magarsa ayaa la xaqiijinayaa in la xiray inkastoo aan la hubin haddaba Lama Magarsa ayaa waxaa loo badinayaa xiritaankiisa inuu ku saleeyahay rabshadaha ka socda wadankaasi arinta Ethiopia ayaa runtii arin aan la dhageysan karin aan la hubin meesha ay sal dhigan doonto haddaba dad badan oo siyaasadda ka hadla ayaa waxay sheegayaan Ethiopia inay noqon doonto wadamadii hadda ka hor la isku horan jiray Yugoslavia wadamada Yugoslavia ayaa ahaan jiray dad sida Ethiopia oo kala ah oo runtii dad la isu keenay ahaa oo aan waxba shaqo isku lahayn Ethiopia ayaa runtii ah sidaas oo kala ah oo ah dad aan shaqo isku lahayn waxbana aan wadaagin marka dagaalkoodana inta badan waxa uu ku saleeyahay diin ama qoomiyad ama dhul ayuu ku saleeyahay marka runtii arinta Ethiopia ayaan la sheegi karin meesha ay saldhigan doonto marka insha Allah arimaha ka soo kordha waxaad kala socon doontaan janaalkeena Sahan Media marka waxaan kaga tageynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.